halkani waa warbaahinta City waxaana hadalka Soomaaliya waxaad ku soo dhawaataan khudbada ugu door korona wararka dunida waxaana ka mid noqon doono gudiga qiimeynta magaalada Garbahaari oo gaari Kismaayo lamaha amniga magaalada Galkacyo oo amar ka soo saaray hubka lagu dhaxsato gudaha magaalada maamulka gobolka Gado oo ka hor yimid gudigii uu magacaabay Roble qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garowaa marka la soo noqdo waxaan wanaagsan saaxiibyaal waa labada bisha saddexaad 2022 qodobadii aad maqasheen oo intaas ka baabsan gudigii qiimeynta magaalada doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedkaasi gudoomiyaha gudiga ayaa ka warbixiyay maanta hawsha ay ka bilaabeen magaalada Kismaayo Allahu ta'ala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhamaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin inta ka horeyso hawsha gudiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas wixii meel ka sameeyay kulmana hal mar lama soo deyn doono waxaan ka hadli doonaa kaliya warbixin waa inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii naga soo jeebtay markaas ayaynu waxay go'aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta gudiga marka hawshiisa soo dhamaado sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kale oo aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharay halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta intaas ayaan kaga imaano gudoomiyaha gudiga ugu dhowaan magacaabo jaaraha awoodiis la dhimay oo sheegay shaqadii ugu horeysay magaalada Galkacyo ayaa lagu soo rogay amarro kala duwan kuwaasi oo ku aadan sugidda amniga guud ee magaalada degmooyinka iyo magaalada ayaa waxaa lagu soo wargeliyay amarka oo lagu xaqiijinayo ammaanka gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay kulan oo in muddo ah ugu socday gudaha Galkacyo waxyaabihii ka soo baxay maamulka gobolka degmada ee dhammaan hay-adaha ay qusayso dhinaca garsoorka waxaa kulankaasi looga hadlayay amniga guud ee magaalada Galkacyo maadaama ay ku soo foolan yihiin doorashooyinkii horena waxaan u cilaamin in amniga la adkeeyo hay-adaha amnigana ay xil iska saaraan inay ka hortagaan wax alla wixii amni darro ah ka dhalan karto shaqaaqa ama dhibaato doorashadaas waxyeelo u geysan karta ama shacabka. Waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha amniga in ay u hoggaansamaan waajibaadka shaqo ee loo idmiday ee ah sugidda amniga. Wax walbana waxa ugu horreeya ka hortagidda in laga hortago kiisaska ama falal dambiyada ka dhacaya waxay goobaha la filayay inay wax ka dhacaan. Intaas ayaan kaga imaanaa gudoomiyaha gobolka inaye kulan in muddo ugu socday magaalada Galkacyo ay ka soo saareen amar ku aadan in hub aan lagu dhex qaadi karin gudaha magaalada Galkacyo gudoomiyaha gobolka Gado ayaa ka hor yimid gudiga dhawaan magacaabo jaaraha awoodihiisa la nimid Maxamed Xuseen Roble kaasi oo ku sheegay in ninka gudoomiyaha lagu dhigay gudigaasi uusan doonin in lagu qabto magaalada Garbahaari doorashada golaha shacabka oo ah xarunta labaad ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland waa kana gudoomiyaha oo hadlaya waa nin waxa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay weeye doorna aan ku lahayn kaalinna aan ku lahayn guddi doorasho ma aha guddi xallin khilaafaad ma aha guddi heer federaal ma aha guddi heer state ma aha shalay baa u dambeysay guddigii isaga la shaqeynayay oo aad tiri guddigaas ayaan soo wada dhiso toddobada ahaa lixdi kale xalay eedeynaysa lixdi kale yaa xalay eedeynaysa waxay ku eedeynayaan shaqaantiisa ahayd inuu galay oo uu galahay shaqadu u socdo in Garbaari doorasho ka dhacdo Cumar Dhagey ma aha ra'iisul wasaare mana soo tabinahay mana soo sheegay intaas ayaan kaga imaanaa gudoomiyaha gobolka Gedo mashruuc la gudoomiyeynayo xoolaha maamulka Galmudug ayaa laga daafuray gudaha dowlad goboleedkaasi Galmudug
waxaana la sheegay in la daweyn doono ku dhawaad 2 milyan oo xoolo ah kuwaasi oo ku kala sugan ama kala jooga 12 ka degmo ee ka kooban tahay iyo sidoo kale tuulooyinka ee galmudug wasiirka xoolaha ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyay dawooyinkaasi iyo sida loo bixin doono hay'adda FAW oo indhaar iyo xilli dheer ba soo garab taagneed xoolaha ummada Soomaaliyeed iyo tiimka kale oo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee Salarbo oo ayaguna maanta halkan aan marqaati ka nahay inay shaqadii wadaan waxaan kala rabnaa iyaga inaan u hambalyeyno ku bogaadino kuna wacyigelino dadka xoolo dhaqatada ah inay ka faa'iideystaan fursadahaas lagu daweynayo xoolaha oo kelmadu laga daweynayo 2 milyan oo neef wasaaraduna maanta waxay ka tahay goobjoog intaas ayaa ka diiwaan mashruucaasi xoolaha lagu daweynayo taliyaha hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaasi oo uu sheegay in uu halkaas u gaaray sidii uu u soo fiiriyay goobaha ay ka dhiciyso doorashada isla markaasna amnigeedu uu soo xaqiijiyo taliyaha oo hadlaya aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay aanan soo gaarno idinkuna aan soo dhaweysaan waan kaga mahadcelinahay aniga iyo saraakiishii ila socotay waxaan u nimid meeshaan u soo gaarnay maanta inaan maadaama waddanka ay doorasho ka socoto waxaan u nimid amniga doorashooyinka inaan wax ka xoojino haddii ilaahayna oo aan ogaano oo aan ciidamada aan insha allah aan dardar gelinno ciidanka boliiska iyo dhammaan ciidanka ka shaqeynaya amniga hay-adaha amniga ka shaqeynaya maadaama aan soo dhameynay doorashadii magaalada Xamar intaas aan kaga imaano dhankaas iyo Soomaaliya ciidamada Ruushka ayaa laga soo dejiyay diyaaro kuwaasi oo maanta oo Arbaca ah caga dhigtay magaalada bariga Kefia kuwaasi oo ay xaqiijiyeen ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen ciidamada Ukraine in hadda uu dagaal degdeg ah halkaas ka qirxi doono maadaama ay soo caga dhigteen ciidamadaasi dadka u dhawdhow Kefia ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa ku hadla luqadda Ruushka waxaana la sheegay dadka halkaas ku sugan inay gaarayaan 2 bilyan oo qof ah isla markaasna ay hadda xaaladooda goleysimid akiran dagaalka ayaa laga yaabaa inuu qarxo saacadaha soo aadan guud ahaan wararkii dunida oo kaga imaanaya warbaahinta saddex xaruntaada dhexay degmada Jowhar waa anigeeta intuu wada ka baxay anigoo Zakariya Cusmaan Cabdizeeg Soomaaliya ee Suusiina soo saaruhu waa guux dhanka kamerada waa esi inta lagu kulmi doono kan kiis xiga waa Zaki Bahdi Sitoodalna sida ay nabadgelyo.